magaalada muqdisho maanta waxaa kulan ku yeeshay xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaana ka hadleen xaaladda gobolka banaadir go'doon ay sheegeen in muqdisho ay ku jirto sidoo kale waxay sheegeen maqaamka magaalada muqdisho wali u maqan yahay dowladdan aan looga fadhin lacagta gobolka banaadir ayay xilibanadu qaar sheegeen in madaxtooyada toos loogu biilo shaqaalaha gobolkana ay mushaar la'aan yihiin bilaha qaar kulanka waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaan cabduqaadir cusuble oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ugu horeen ayuu halkaasi ka hadlay waxauna u mahadcelin xildhibaanada ka soo qaybgalay isagoo faahfaahin ka bixiyey dadaalo uu sheegay in muqdisho laga wado oo maamul loogu sameynayo inaan warbixin idinka siiyo idinla socodsiiyo meesha ay marayso dadaal waayahan maalmihii lasoo dhaafay asbuuc lasoo dhaafay aan wadnay oo ku saabsanaa sidii gobolka banaadir uu u heli lahaa maamul dadku ay soo doortaan oo gaarsiisan heer maaragtay federaal iyo wixii ka sokeeyaba markaa ay heli karaan dadku sidaa la socotaan soomaaliya 18 gobol ay ahayd 17 gobol oo ka mid a goboladii waqtigii dowladdu burburaysa jiray waxa ay maanta ku asalaysan yihiin maamul goboleedyo jiro waxaa nidaamka federaalka la qaatay oo in la dimuqraadiya waddanka ah oo hoos loo daadajiyo dimuqraadiyaddii iyo go-aan gaaritaankii shacabka inay wada heleen noo ay rabta hala ekaato fursadaas iyada ah laakiin gobolka banaadir sidaa la socotaan ilaa iyo hadda waxa uu u xayiran yahay ma aragtay arrimahaas inay la gaarsiinin dadaal baa jiray dhaqanka waxgaradka iyo dadka degan gobolkaba waayahan dambe isa soo taraayay oo ay ka hadlayeen oo ku saabsanaa goormuu gobolka banaadir heli karaa ma aragtay maamul oy dadku ayagu ay soo doortaan oo xortooda ay ku soo doortaan oo 17 degmo ee gobolka banaadir ka kooban yahay ay helaan dad matali kara oo ku matali kara go-aanada gobolkaani khuseeyo masiirkiisa kaba dambaysta ah meel fiicanay soo maraysay dhaqanka kala duwanaa ee gobolka banaadir dadka deganaa u badnaa waxgaradkoodii intaba waxaay muujiyeen baahi ay qabaan oo arrintaasi degdeg in loo suubiyo ah maanta waxaan jeclaystay inaan xildhibaanada aan la wadaagno ana aan muujino in baarlamaanka federaalka soomaaliya ee golihiisa shacabkabu ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan juhdigooda geliyaan waqtigoodana geliyaan sida gobolka banaadir uu u heli lahaa maamul dadku ay soo doortaan fadhigaani taasuu maaragtay ka walax yahay uu ka socdaa idinkuna inaad ku dabcan xildhibaan intaan ka badanna waa wacnay qaarna waa cudur daarteen qaar safaray ku maqnaayeen waad ogtihiin baarlamaanka inuu ayaamaha waqtigii lasoo xiray soo dhawaaday laakiin inta joogtaa mathalaysa inta kale horena waa tilmaamay haddana waan tilmaami doonaa idinna waa tilmaami doontaan in baarlamaanka ama golaha shacabka soomaaliyeed uu dhammaantood si boqolkiiba boqol u taageersan yahay in gobolkan uu helo maamul dadku ay doortaan oo gaarsiiyo in ruux walba codkiisa uu ku doorto qofka go-aankiisa masiiriga u gaaray haddii ilaah raal ka noqdo waxaan ka warramaa meeshaan maanta inaan si toosa uga hadlo madaxweynaha federaalka soomaaliya jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo wax badan odayaashii iyo dadka la kulmay ay noo soo gudbiyeen inuu muujiyey inuu raalli ka yahay oo uu rabo in maamul loo suubiyo gobolka banaadir waxaan rabaa inaan ihaahdo madaxweyne madaxweyneyaal badanna waa soo jireen waddanka mid walbana isagoo ku haminaayo oo rabo inuu maamul gobolka banaadir u suubiyo ayaa waqtiga intuu u ka dhammaaday uuna fursad u helay inuu kusoo laabto uu arrinta fuliyo maanta fursadaa haysataa oo taariikh aa ugu tegi karto dadka shacabka banaadir iyo soomaaliya oo dhan gobolkaani in aa u suubisid maamul xor ah oo dadku ay soo doortaan waxaa kuu dhiman waa hal sano iyo 6 bilood iyo maalmo wax haddii ilaahay waqtiga lagu doorto marka kasoo wareegtay muddadaasi waa muddo ku filan haddii waqtigaaga aa gelisid juhdigaaga aa gelisid in gobolkaani banaadir uu yeesho maamul dadku ay soo doortaan annaga marka aan raadinayno oon leenahay maamul hala suubiyo fawdan uma jeedno in maaragtay annagaa wax suubinayna aan nahaan uma jeedno annagaa guddiyo qabayna aan nahaan uma jeedno waxaan u jeednaa keliya inaan muujino dareenka shacabka ay qabaan xildhibaanada ay qabaan ummadda beledkan degan iyo soomaaliya oo dhan oo qaarkood gobolada ay ka tilmaameen in gobolka banaadir u baahan maqaamkiisa in meel la saaro waxyaabahaas inaan muujinaa rabnaa laakiin waxa fulinaayo oo laga rabo inuu horkaco waa madaxweynaha waddanka maanta isaga madaxda ka ah awooddana u leh marka waxaan dhihi lahay madaxweyne jaanisaa haysataa fursadaa haysataa ma rugtid beri inaad soo laaban doonto sanad iyo 6 bilood kadib taariikh uga tag dadka soomaaliyeed beri lagu sheego oo lagu xuso
waxtar loo ku noqdo hadii Ilaahay raado inta ka kala ka soo harto madaxweynaha la shaqeynaysan waxa rabna inaan u arkin dadaaladaan in ayagu xood ama awoodooda uu muquulinayo ama ayagu wax loogu dhimaayo ama lagu xumeynayo u arkaano horumar in la raadinayo shacabkaani ummadaan rabo inay gaaraan ma aragtay doorasho iyo dimuqraadiyad hoos loo daadajinayo oo dadka codkooda ay ku gutaan ma aragtay maadaama nidaamkaas uu yahay nidaam annaga maanta aan qaadanno oo dadka Soomaalida oo dhan ay gaarsiisan yihiin arrintaas oo maalinta fadhigan ku saabsan yahay farsaaladaas iyo fartintaasna waxaan rabaa inaan madaxweynaha u gudbiyo xildhibaanadeena sharafta leh sida hadda ka hor intaas oo jeer ama iyadoo ka koolkoona iyadoo gurub gurub aa u muujiseen rabitaanka iyo taageerada qabta in maamul uu suubso gobolka Banaadir waxaan kaga mahadcelinayaa inaad ka soo qayb gasheen wixii ra'yi ah iyo wixii talo ku dari kartaan inaad ku dartaan rajeynaa weli waxaa jooga maanta oo fadhiyo xildhibaanada gobolka Banaadir lagu soo dhex doortay oo u baahan ma arta arrintaasi inay u celiyaan fadligaas ay leeyihiin inay gobolka Banaadir waxa ay ka mudnayd ayagana ay siiyaan haddii Ilaahay rawaana mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi si lamida goobtaasi waxaa ka hadlay xildhibaan guuleed Ciidurus Ciga xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waxa uuna ku tilmaamay madaxtooyadu inay qaadato lacagtii dowladda hoose halkii ay ahayd inay dib ugu celiso gobolka Banaadir dadka ugu badan ee meel magaalo ah ku nool Soomaaliya ayaa horta ku nool gobolka Banaadir saddex dhinac markaan ka eegaba xaqiisu leeyahay habeen iyo maalin laga hadlo marka laga eego amniga gobolka Banaadir wuxuu dhibana u yahay dowladda degan ee qaraxayntaas leegugu dhacaya duruufaha iyo culayskaas uu haystaa dowlad kastaana waxay dhamaataa iyadoo sida wada hadallada Soomaaliland oo kale la baran wanaajinaba gobolka Banaadir maamulkiisu dhamaada anu markaa waxa taagan war dowladdu intay joogto xilka gobolka Banaadir meelaha ku tiirso sanadkan maanta oo ha u sameeyso city council la soo doorto si ay hadhow u gaarsiiyaan dadka ilaa waxay rabaan oo ah inay dowlad goboleed sameysan karaan doonaan kulka dadka reer Banaadir in loo ogolaado maxaa ku raahday maamul ay u madax banaayeen amniga wax ka taraya koob hadda magaalada Muqdisho afar jilo oo ima mara nimay haw kan ay ku nool lagu ba taqaanaane saddexda kale dadka deegaanka rafaad ku maraan haddaad ma caawo dig feer qof xanuun sare geysu saad ku soo hoyataa way culusta dad deegaankii magaalada u dhashay uma fikiraan Muqdisho kala keena diaspora waa noqonaya waa arre dadkan rabitaankooda inay cod ku doortaan waa waajib amniga gobolkan wax way ka bedelaysaa talabaad ee raba maanta ee sultan wax weey arimi bulshada agteenan waxa ku yaala dugsi weyn oo weli waa leeyahay markastoo nag maray wax isweydiya dugsigan hadduu dhisnaan lahaa imisa kun oo dhalinyaro reer Banaadir oo reer Muqdisho baa dhigan leh kumana kuma dhigan ma helaan arrimaha bulshada waxay xaq u lahaayeen reer Banaadir ma helaan qof kastoo Soomaaliya oo maanta xamar jooga ama ku ka maqan baa duu maanta ka hadli waayena waxay noqonaysaa berri inaan tiisa laga hadal anuu Hargeysa ku dhashay aabahay ku dhashay hooyaday ku dhalatay waan jeclahay in arday Hargeysa joogana wax barto ka xamar joogana wax barto maanta waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho xaq bay u leeyihiin arrimahooga bulshada caafimaadka waxbarashada in wax lagu qabto waxaa soo dhow wax soo dhoweyn kara iyo magaalada oo maamul u madax banaan heso oo danihii dadka shacabka shaqeysa anuu maalintii aan kaambeyn ku jiray ka shaqeynay waxaan u kala dhex dab qaadi jiray Madiina ilaa Kaaran anoo gacantayda gaadhay ku wada meelna leeyahay macalin jiray hadda intaan xilibaanka ahaa maxaan Soomaali soo kordhiyay waxaan soo kordhiyay dhoobay dhagax jid kasta dhoobay dhagax ma ku soo kordhay marmar baan siraada ilaahay ku dambi dhaafay tiraha maxaad sameysay dadka reer Banaadir waa looga sii darnay jid kasta waan mari jiraan oo kaligaya maantana wax xilibaan aan mari ka maxaa ku qiimeyn karaa qofka shacabka dadka reer Muqdisho ee rabitaankooga amniga ku sameystaan ee rabitaankooga arrimaha bulshada ku horumarsan waa xaq ay leeyihiin inta marka laga yimaado arrin kale khatar ah jirta oo dadka reer Muqdisho aad ugu wareersameen gobolka Banaadir wuxuu leeyahay dekan wuxuu leeyahay airport caalami ah wuxuu leeyahay customs wuxuu leeyahay suuqa ugu weyn bariga Afrika oo intaas oo Soomaali ah supply gareeya iyo dadka oo Soomaali ka baxsan waxaaba dhaqaal ka soo xaroon qofka reer Banaadir cashuurtii suma dhoobay dhagaxba waxaan sheegayayta ma aha adeer inay haatan ma lagu ma jirka dadkana xaq bay u leeyihiin in wuxuu laga qaado gacan fiye u maamusho dowladda dhexe waxay qaadana ay meel ay u raacaan ay u yeeshaan dadka gobolku waxay qaadana dhexdooda xisaabtamaan noloshooda ku wanaagsan walaalayaal inagoo siyaasadeen inagoo mucaarid muhaafad kala ahayn inagoo golo isku mid ku joognaa waxa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo maanta Banaadir ku nool inuu ogaado dadkan oo maamul ay leeyihiin hela in noloshoodu wanaagsanaan qofkii kale ee kasta ee yimaadana meel wanaagsan uu yimaado uu jecel yahay
kaka wax lay walaalayaa waxaabaha wanaag la weeli karo waxa kamida dadkana loo ogolaado inay si nadiif ah u noolaadaan oo ay maamul helaan oo ay madax banaani helaan oo dowladaha dhexe ee marka ka jiraana ku tabantaagaan ku caawiyaan waa inta quraa horumar ka hortaagan ka waan salaamay cid kasto madashan isku ka kulmisay waxaan leeyahay dadka reer banaadir dareenkiina soo bandhiga qof in ma aha oo ay dad siyaasiin meelaha ay ka qaliyaan macna ma sameeyo waa in degmo kasta iyo laan kasta oo xamar kamid ah dad isku taaga jiraan oo ilaahada reer banaadir waxay u baahan yihiin gobolka banaadir iyo magaalada muqdisho in loo helo city council iyo dad iyaga matala saan taariikhda ku ayaa 70-aadkii banaadir la hooskeeyay lagu madaxtooyada oo laga dhigay barasaab iyo myers saar hadda maxaa jira noocyo baa lagu dhaqmaa dhaqaalaha gobolka banaadir waa la qabtaa laakiin toosa madaxtooyada loo geeyay ma political fund baa dhaqaalaha gobolka banaadir ma waa in adeeg bulsho laga qabto soo gobolada kale dowladda dhexe waxay leedahay in meel loo raaco loo helo intuu ma rubnaa laakiin dadka reer muqdisho iyagay ka goodaa waxba inta meesha fadhida uma tari karto waa inay jiraan dad reer muqdisho ah oo laan kasta iyo degmo kasta jooga oo arrinta shida oo kor u qaada annagoo ku taageerna waad mahadsantihiin xildhibaan guuleed cid durusciga oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi saaxiib